hubo inay qiroodeen. Intiina imika dhageysan doontaana idinkaan idiin daynaya. Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax, heestad qaadaysa. Heeskan wuxuu ku samaysan yahay qiso aniga ku dhacday. Marka taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa inaan horta ooyin markaan heeska bilaabo. Waan gartay. Waa tahay heestoon idin kala baxaya. Walaalaha iyo wada dhalashadu qiimaha ay leedahay qof kastaa u dareemi karaa, hase yeeshee qofkaan dareemin, waxaad moodaa inay si gaara heestani ay u taabanayso. Aanu kala baxo Cabdi Fanax iyo weliba intiina kale. Kulawaita hai adum kuwala aku
rumaysatay maxaa wacay kala fogida kala fogida maxaa wacay kala hagaag waxaan filayaa